bulshooyin Soomaaliyeed ee soo qayb gashay fladan baahda fanka iyo suugaanta runtii ha noqoto gobolkii ha noqoto Shangaani ha noqoto Boondheere ha noqoto fanaaniinta dhalinyarada runtii halkan nagu madadaaliyay dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mudan ra-iisul wasaare oo ujeeda caawa xafladan ujeedadeedu waxay ahayd in 12 bilood xilkii maamulka gobolka oo madaxweynaha jamhuuriyadda u dhiibay inaan bulshada la wadaagno wixii u qabsoomay caqabadaha jira iyo qorshayaashaan hiigsanayno tan oo qayb ka ah maamul wanaagga isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta runtii muddo yar 12 bilood aad garan kartaan caasimada Muqdisho aada garan kartaan haddana waxaan aad iyo aad rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose xamar iyo maamulka gobolka Banaadir dhammaan maamulada degmooyinka iyo howlwadeenada ka howlgala iyo bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda oo runtii noo suurageliyey inaad howlahaas aan qabannay aan soo bandhigno sidoo kale waxaa kaloo iyadana ahmiyad gaara leh in magaaladan Muqdisho barisamaadka sidii ahaan jirtay iyo maanta oo la garanayo in haddana annaga aan diiradda saarnay oon doonayno in caasimada sidii barisamaadkii ahaan jirtay kusoo noqoto caasimadaha adduunka ugu wanaagsan ugu amniga fiican ugu nadaafadda fiican ugu quruxda badan mar baa la oran jiray Africa Rivera oo dalxiisayaasha adduunka way halkan imaan jireen si haddaba caasimadii usoo noqoto sidii barisamaadkii annagoo og inay 500,000 oo barakacyaal Soomaaliyeeda joogaan annagoo og dhallinyaradeenna in shaqo abuurku ku yaryahay oo 50 jaamacadood sanad walba ay soo saaraan jaamiciyiin haddana aan fursad shaqo haysanin annagoo og in gobolka ama caasimaddu kaabayaasheedii ha noqoto waddooyinkii ha noqoto bulaacadihii biyomareennadii dhammaanba runtii xaalad aada u adag ku jiraan haddana waxaan u istaagna waxay tahay u samaysan qorshayaal inaan caqabadahaas oo dhan ku bedelno fursado mudan ra-iisul wasaare muddo 12 bilood ah oo aan 6 waddo laami ah aan ku hirgelinay waddadii 30 ku dhammaystirnay waddada dabka ood arkayseen ilaa iyo bakaaraha waddada liido waddada madaxtooyada ilaa iyo isgoyska xamar jajab waddada dekedda ilaa iyo via roma waddada jasiira intaas waxay ku hirgaleen waxay tahay iyadoo aan fahamsanayn ahmiyadda ay leeyihiin waddooyinkaas sidoo kale waddooyinkii kale oo jaayga iyagana lasoo bandhigay 27 waddo oo laga hirgeliyey kaxda ilaa 4 laga hirgeliyey daaniile iyo heliwa iyagana ilaa 6 waddooyin laga hirgeliyey arrimahaas oo dhan waxay ku yimaadeen waxay tahay bulshada iyo maamulka oo runtii isku duubmay islamarkaana u istaagay intaas waxaa sii dheeraa qorxinta taalooyinkii aad aragteen iyo barwareegyadii nalayntii oo iyagana aan juhdi badan gelinay oo runtii aad arkaysaan maanta nalalkii sidii loo dayactiray loo hagaajiyey intaas waxaa dheeraa ahmiyadda leedahay gurmadka degdega oo runtii laba xarun oo gurmad degdega markii ugu horreysay laga hirgeliyey caasimadda midna degmada Hodan midna degmada Wadajir horumarkaas isaga ah ma hirgaleen haddii aanan dhammaan shaqaalaha iyo maamulkii shacabkaba isgarab gelin intaas waxaa sii dheeraa shaybaarkii tayada ee qalabka dhismaha iyo biyaha isagana aan hirgelinay waxaa kaloo intaas dheeraa horumarka isboortiga iyo isdhexgalka bulshada ee dhallinyarada oo magaalada laga qabtay ood arkayseen ha noqoto mini marathonkii iyo cayaarihii degmooyinka iyo kuwii kubadda kolayga iyo cayaaraha habeen la qabtaba intaas ujeedada ahayd in la dhiirigeliyo isboortiga la horumariyo dhallinyarada xarumaha degmooyinkii ayagana aan dhisnay oo ka mid ahayd wadajir yaabsii socoto iyo kawaanada la casri ah oo ayagana lagu soo kordhiyey waxbarashadii oo ra-iisul wasaare aad aragtay 6 iskuul oo 12,000 arday ka faa'iidayaan oo maamulka uu gacanta ku hayo arrimahaasoo dhan ololihii nadaafadda oo aad adiga iyo ra-iisul wasaaraha madaxweynahaba nagala qayb qaadateen sidoo kale barnaamijka isxilqaan oo kaalin muhiima gobolka uu ka qaadanayo ujeeddaduna ay tahay in barnaamijkii madaxweynaha uu in caasimaddu ay hormuud ka noqoto taasna waa mid aan aad iyo aad u hirgelinay arrimaha bulaacadda iyo biyomareenka mudan ra-iisul wasaare waxaan sameynay daraasad dhammaystiran oo loo yaqaano drainage master plan
waan rajaynaynaa dhowaana inay bilaaban doonto qorshaheeda oo bangiga adduunka iyo hay-ado kalena aan la kaashanayno. Ujeeduna tahay in caasimadan biyo xireenadeedoo dhan la hagaajiyo, bulaacadihii oo haddaba aan sii bilownay bulaacadii xamarweyne iyo xamar jajab oo hadda iyo biyomareenadiiba ay si wanaagsan u shaqaynayaan. intaas waxaa sii dheeraa kaalinta wacyigelinta bulshada oo aad arkaysay muddo 12 bilood ah oo degmooyinkii iyo shacabkii iyo waaxyihii ay runtii aad isu dhexgalayeen, aad u wada shaqaysanayeen, islamarkaana barnaamijkii darisaynta hargelinay uu keenay hay-adihii amniga iyo maamulka gobolka iyo shacabkaba ay muddo 12 bilood ah si istaraatiiji u wada shaqaynayeen, taasoo suurtagelisay ramadaankii aan soo dhaafnay ahaa ramadaankii ugu horreeyay muddo 10 sano ah si nabada dadku ku afureen, ku cibaadaysteen, islamarkaana aan bulshadii afur wadareed la qaadanaynay. arrimahaasoo dhan waxay ku yimaadeen waxay tahay runtii dadaalka shaqaalaha dowladda hoose iyo gobolka banaadir. intaas waxaa dheeraa cadaaladii aan u aragnay inay ahmiyad gaar leedahay oo dadka guryaha aad aan ugu istaagnay, islamarkaana aan dad badan guryahoodii xaqi u lahaayeen loo soo celiyey sida aad documentary ku aragteen. intaas waxaa dheer guddiga khilaafka oo iyagana dib habeen ku sameynay, ujeedadeenana ay tahay in ummaddu cadaalad baa deeqda, cadaalad la helo. intaas waxaa dheeraa daadejinta maamulka oo aan 12 degmo mudane ra-iisul wasaare geynay xafiisyadii adeegyada lagu fulinayay, maantana adeegyadaas ay si xoolo uga socdaan, islamarkaana keentay inaan kobaci dhaqaalihiin hirgelino, maamulkii iyo maaliyaddana la hagaajiyo, oo aad aragteen 52.94 in la kordhiyo, taasoo ku timid iyadoo musuqmaasuqiina la yareeyey, islamarkaana laisla xisaabtamay, adeegyadana laga dhigay kuwo casri ah oo qofka canshuurta bixinaya ilaa iyo akaamkii bangiga dhexe aan waxba u dhexaynin. intaas waxaa dheeraa shaqadii shaqaalaha aan u aragnay halbowle oo aan iyagana diiwaangelinay, hagaajinay, islamarkaana aan maanta haysano shaqaale tiro kooban la og yahay, islamarkaana lala xisaabtami karo. waaxda caafimaadka ood aragteen fayadhowrka iyo howlaha wanaagsan ee ka socdo, runtii iyagana waa kuwo ku yimid dadaalka waaxdaasi shaqaalaheeda oo runtii hormuud u ahayd gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada BASMO. intaas waxaa dheeraa xiriirka dadweyne aan u arkaynay inay ahmiyad gaara leedahay mudane ra-iisul wasaare nambarka 992 loo hirgeliyayna ay tahay in bulshadu wixii cabashooyinkooda kusoo gudbiso tiim muxuu tababarana ay halkaas noo joogaa, tanoo suuragelisay haweenay soomaaliyeed ee fariin qoraal ay noo soo dirtay inay gurigeeda dib u heshay muddo 5 casho gudaheeda markii fariin qoraalka ay soo dirtay iyo markii furaheeda lagu wareejiyey. intaas waxaa dheeraa barnaamijkii samafalka oo taakulo bishii barkaysan ramadaan iyo sida aan ugu istaagnay barakacyaasha oon u aragnay ahmiyad gaara u dejinay siyaasaddii lana sameeyey xafiiska oo durable solution unit loo yaqaano oo u istaagi doona arrimaha barakacyaasha, buuggii oo aan soo bandhignay dhowaanna haddana maalinta khamiista aan iclaamin doono xafiiskaas isaga ah oo durable solution unitka ah. intaas ka sokow dhalinyarada shaqaabuurka loo sameeyey aad iyo aad ayay u fara badan yihiin, taasna waxay ku timid waxay tahay runtii dadaalka xukuumadda madaxweynaha oo ahmiyadda tahay in dowladdu ay tahay dowladdii shacabka, shacabkana loo dhowaado. mudane ra-iisul wasaare 8 Febraayo 2017 ayay ahayd markii bulshada Soomaaliyeed caasimada ha noqoto gobollada iyo dhammaan qurbajoogtaba ay kalsooni buuxda siiyeen madaxweyne maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo, taasoo caalamkuna siday u arkayeen dowladda iyo Soomaaliyaba bedeshay, maantana caalamka aan kaalin wanaagsan kaga jirno, go-aanada masiiriga madaxda qaadatana caalamku ay soo dhaweeyaan, tanoo horseed u noqotay in bulsho iyo dowlad wada shaqaynaysana uu noqon karo halka keliya xalka keliya ee horumarka. waa aragnay madaxweynaha jamhuuriyadda muddadii 2 sano gobol walba uu tago iyo caasimadaba sida mar walba looga soo dhaweeyo, loo dhiirigeliyo, islamarkaana kalsooni buuxda loo siiyey. intaas waxaa dheer annaga maamulka gobolka, maamulkii shacabku waxaa naga go-an in madaxda visionkoodii la hirgeliyo, sida uu ku hirgeli karana ay tahay gobol walba kaalintiisa qaato, caasimada Muqdisho iyo gobolka Banaadirna waxaan diyaar unahay inaan kaalinteena ku aadan ka qaadano howlaha qaranka. waxaan qorsheynaynaa 2019 in golayaashii deegaankana la hagaajiyo, dimuqraadiyeyntii ay bilaabato, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir ay helaan matalaad rasmi ah, islamarkaana ay ku doortaan hal cod iyo hal qof oo aan rabno gobolka Banaadir inuu noqdo gobollada ugu horreeya ee doorashooyinka qaranka ay ka dhici karaan, ka horna aan rabno doorashooyinkii laa heer degmo inaan ka hirgelino.
intaas waxaan noo sii dheer qorshayaasha aan dejinayna oo ay ka mid yihiin barnaamijka horumarinta gobolka Banaadir Development Plan, qorshihiisii haddana isagana meel fiican noo marayo, dhowaana soo bandhigi doono. Waxa kaloo noo qorshaysan inaan wadooyin badan oo interlock wadooyin xaafadeed aan dhisi doono sanadkan. Waxa kaloo noo qorshaysan inaan shacabka iyo wacyigelintiisii aanan ka daalin, oo mar walba aan shacabkeena ku dhex jirno ujeedadana ay tahay in shacabka loo adeego, loo dhowaado. Waa fariimihii madaxda qaranku ay na siiyeen, annagana taas baan ku soconnaa. Sidaas daraaddeed, mudane ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maxamed Guuleed, fadlan ku soo dhawow.